markana ku soo dhawaada xubintii Kalamaan. Kalamaan ay waxa la yiri aniga dhaqankeeda dhabahan u aqaano iyadoo la dhibaayo dharaartu hadli waayo dhigiisu bixiyaayo dadku way iska dhintaaye biryaanka wardhowrno Soomaali weynay hurudoy leska tumaye hurudoy dhigta la taabtay hurudoy kama kacdiine hurudoy arnaga tagmadeeyo ma taqaanide ma dhahdido doqonbo halaysane weligeed haba usane sidii xooliba xera lagaaga hoyda warnimo been badan ida ma soomaaliyeen tala xareystaa meeshii lagu yimaadaa walaanigu taas waxaan ku ogaaday sacuudiga soomaalida lugaha iska xirxiraa bangladeshka iyo pakistaankana ayagoo xireen ayaa baawurta la saaraa war muuse adaa lagu soo tarxiili jiray soomaalidu baawurtay ka boodayaan miya war gurigay ka boodayna xataa haddii lagu xiro war warmihiisiina soonka markuu banda uga jiray ciyaalaha shabaqla laga buuxshay shabaqlihii dhexdiisa heeska bilaabeen waxayna lahaayeen makaara baar wax ilaa balaagsi banaadir buulu xubay beerta jadka aryaadhaha war ma haysiina soomaalida karoona eber ka dhigaa la yiri oo hadda dhawaa axmed dheere waxa uu igu yiri cadaada siyaad qofa uu ku dilay guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jaytana waxa uu yiri 13 qofoodaa ku dhimata hiiraan mugahadiiba degmoo dhinka 13 loogu le ahaayo caasumadda xaad ka koraysiin warnimiyaan may liyaabsanaa marka reer Kalamaan wasaaradda caafimaadka afhaayeen linka dhigi dad baan rooga ma inismihin oo tagnimay aryaamadeeyow anigu warkaaga kuma jira shacabka Soomaaliyeed ununka afhayeen u ah waxaana dhihi lahay corona virus korea hoos kaduudiyesku kawyihin corona virus korea hoos kaduudiyesku kawyihin waxa kala hore loo yiri dhamaan soomaali way isku dhig ninkii dhintaana waa dhibkood waxa kala hore loo yiri dulkaan uu dadka wuu dheexees liishaasenimba meel dhigta dulkaan uu dadka wuu dheexees liishaasemidba meel dhigta ma ihino arwali kale hor lan aray hooyta abdullahi iskale ma ka daraa ninkii dhintay dhul waa helay halkaan dhaqmaayo ha dhaxdeen madayow la madoober haddaad iga daba dhaxdhaxdo waa baraha shiribka war 1992 markii ciidamadii maraykanka iyo snd caydid hoggaaminayay dagaalamay ayay Soomaalidu hees qaaday waa ila yiraadeen dhulka soo anigu malihi markaas ciidamadii Mareykanka oo diyaarada saarayna waa yiraadeen irka soo anigu malihi war arintaas Soomaaliya ka dhacday hadda waxaana bilowday in diyaaradaha la xabadeeyo maalintii Ramadaanka dhaxdiisi bardaal waa tii diyaarad lagu soo riday shalay nimid aqan sax dheer lagu xabadeeyay tii hore Itoobiyaan ayaa lagu eedeeyay tana Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyay marka waxaan la yaabanahay Shabaab iyo Itoobiyaan biya ku heshiyay inaan Soomaalida cirka ee dhulka midna ayna marin aryaanaha iska dhaafa adduunka aakhira darisa la yiri war horta Itoobiyaanka shabaabna ma leen shiiyaan madaxdeena ma leen shiiyaan war maahmaah arbeeda wali ba haytay ha man rakiba farasayni shaggan wa duburan langi lama doomad isla kor u siiba jeeha ma doona ma isinka galiisan kaala yahe horta carabtu mugay maahmaah tagto xayla ay tanta aryaa waxa isku haysta webiga niil carab kaliya maahan ee waa carab iyo Itoobiyaan abdullo waxba kale ma ogide war war ma haysiin Libya generalka Haftar la dhahay waa laga adkaaday ee wal xaal dagaalka ku raacaya asagu hadaw sa wax taray kaaso Turkiga Ruushka adkaa Soomaa war Ruushka calooshada u shaqeysayaasha oo saar Ruushay diba uga la baxay Libya ee baa uga Urdugan cid la jiro garab waa haysataa ar Urdugan waa ku xooga Libya lama furan rabiya war Urdugan qadar waa wiili Libya waa wiili Soomaaliina waa wiili Yemen hadu faraha la galay la yiri Yemen hadu faraha la galay ina Salmaan uu socdaa miya ina Salmaan miyowba u socdaa aan ha kalisahe arangi uu Salmaan kolkolooda Mareykanka jiray Latina kullimada Isaaq Kim Jong Un raadiyay ma fayano ka dhiga raba ma ay qasalkiisa xunka oo ka helay buda wariya buda ani qoon fowre 7 liiga dhow fadaasan maaha warwar ma haysiin afartii oday oo dalka u sareysay waa shireena la yiri hayee hay sheeg rabaan he corona out ma idheen war dalka shan nin u sareysay meedinka afar ka dhigay war hada midahu ka dambeeyay waxa isku sheegeen horta daa gadaashisa nin laan ma noqdo miya warwarka naga dhex gelinine afarta nin shir dheere galeen la yiri laba kamid ina shalay gudiyadi baarlamaanka la shireena la yiri warkooduna waxa la yiri aad u dabacsana waana ka muuqatay aleeri bilisno aan saxiya
dib u dhiga doorashada. Let's vote together miyey u raayeen? Warwar ma haysana shala markay isku yimaadeen gudoomiyada baarlamaanka ee labada gudoon. Xildhibaanada waxa la yiri. Aragtidiina ka hadla. Xildhibaan walba markii uu hadlay waxay u bateen xildhibaanadii in baarlamaanka degdeg loo furo gudiga doorashooyinkana la waco. Kadib labada gudoomiye ayaa xildhibaanada u sheegay in waqti la qaato loo baahan yahay. Kadib Cabdiqaadir Cusub loo isaaga wuxuu yiri haddii go'aankiinu mar hore meel idiilay maxaad noo daalinaysaan? War Cabdiqaadir Cusub le ka damba miday mursal gudoomiyihii kala soonaaya jawaab wiimsi widay wali arigoradaasan ahe quraan guudu guudu ka baro waari haa waari maya haa mal era wali ari hatanan ganagay maare quraan guudu guudu ka baro shib ya ka ari shibna mal era waari wili be ina usma haatirigan ka jawaabona haa diidi yaa warkaaga xabad kama fahmin waxa u dhahay waaye Cabdiqaadir Cusub le xaal ha laga qaade teesu may ilaaray sidis goror laga gala fuud laga gala fade falki goror laga gala fuud laga gala koray wadaayay war gudoomiye Cabdi Haashi Cabdullaahi maafkii ba juuqday gabay yaa inta uu kuura odayaashi hore asa ka dambeeye xawsa qaba kara hadda warnimaya uu sharax libaanada hadlay mid kamid ah wuxuu yiri sharafkii sumcada baarlamaanka waxay ku xiran tahay sidaan u maareyno waqtiga noo harsan warwar ma haysiine xilli doorashada waa lagu jira waxaana la yiri 32 garsoore ayaa xilalkii laga qaaday 32 dhalinyaro aadna xilalkoodii baa loo dhiibay yaa haduu la yaabaysiin mawaadan maqlina aabonin iga yar iga dhici mid iga weyn ana iska dhacaahe wariyaha miyaa laydin dhihin dhalinyaradu waa milkiilayaashii dalka dhalinyaradu waa milkiilayaashii dalka waana xoogga maanta iyo madaxda berrito fursada ugu badanna iyagaan siinayna raisul wasaare dhalinyaradu ma xoogga wadaniyiinta qaar aa wacin ragadoodan leh arriyadaha war ma haysiina doorashada mucaarad iyo muxaafid waxa leeska hor keeni doona waa dhalinyaro waxaana leesugu heesi doona unkokobahan idinkokobahay iska kiin celayna cabdulla hala nasiida fi jaybika war senator fartaag wuxuu yiri hadalkii wakiilka midowga afrika francisco madeira oo qaramada midoobay ka jeediyey filla soomaaliya laga qoreysa loo diray yaa faransiisna soomaaliya xaw ka soo jirshay dareen cusub ha gale war fartaag wuxuu yiri dawladdu gado waxay ka wado wax la aqbali kara maaha war mucaaradku ayaantaan waxay ka cabanayaan faransiiska madeira ninka la leeyahay marka nan garaadna ma u qori waayeen ilaa mucaarad wax ma gooyo arya mucaarad warkiisa adduunka lagama akhriyo idaacadaha sheega war saasoo baata facebook leef ee magalaana yahoo xay ka leeftaa xayse ku leeftaa miyaadan horu maqlina war imaaraadka akhriya mucaaradkii qoraalkiisa miyuu caalamka mid ahayn war imaaraadku mucaaradka lacagaysiyaana wax kale uma awoodaan warwar ma haysiina gaalkacyo maleeshiyaadkii waa la qarameeyey maanta kadibna ciidan dambe la dariri maayaan ilaahan kugu dhaarshay cabdikuusow aqoonta aad gaalkacyo u leedaa ma intaasa xaaigu jira adse kugu jira war dukaankii faas ku dhihay gaalkacyo kayaali wali hiray war maya dukaankii waa la qarameeyey war gaalkacyo hub gadaysi ka dhammaan mayse ma dawladda gadaysa hubkii arriyaa naga shibbe naaru meel qaba uma leh gaalkacyo hadaa tagto torrey way maysid ma ka wadaa warwar ma haysiine soomaaliland waxaa la yiri corona ku faafay war korkaagu ha qaacay soomaaliya oo dhan ku faafaa lagu yiri horta anigu corona hadaan ahay soomaaliya halka ma reeban qanda qaylo badan war faarax macallimiyad guriga ay tahay isaga hadda ka hor yiri soomaalida inta badan hala laaye naga shibde faarax kinya ku neefsatay war faarax macallin waaba la taliyaha madaxweynaha soo u dhahay dadka hala laaye war waa ka dhalay xilkaas amaanaha abi axmed oo noqday war abeesa fiir haydin gasho dad waalana tihiine meesha nuu kala wada waaba lishalta waa muusa ko adi baas sababtoo ah sidii qofad meeli fadhiyada la hanjireeda fadhiyada wariya naga ta qanda neef weyn adiguna faraha iska soo dhaq adiga laftaada faraha iska soo dhaq yeyna fogow wariya hal mitir ayay soo mari wariya labadooda ka wariya choch choch